midowga yurub oo ka hadlay xaaladda ammaan ee dalka soomaaliya dad fara badan oo qaxooti ku ahaa dalka kenya oo dib ugu guriyay naqday dalka soomaaliya wafdi ka socda somalilan oo ka qaybgalaya shirka wadahadalada dowladda federaalka soomaaliya iyo somalilan oo ka ambabaxay garoonka cigaal internashonaal ee magaalada hargeysa xisbi cusub oo la magacbaxay ciidda iyo calanka oo lagaga dhawaaqay magaalada gutenberg ee dalka swiden seminaarka loogu qaadayay tayada aqooneed ee dadka ku nool magaalada cape town oo lagu soo gebagabeeyey dalka koonfur afrika dhibaato dhanka caafimaadka ah oo laga soo sheegayo magaalada beledweyne ee xarunta gobolka hiiraan iyo qodobadii wararka biritan iyo xubintii kiigo qodobadaasi iyo kuwo kaleba xilligan waxa u diyaara cabdinaasir xaaji xuseen oo ku sugan studiyaha tv ga royal uu ku leeyahay magaalada london qadara yar oo xayeysiisa oo kooban kadib u diyaar garooba daawadayaal bismillaahi raxmaan raxiim assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu wacan oo wanaagsan daawadayaal ku soo dhawaada warka royal t v oo xilligana si toosa idinkaga imaanaya studiyaha royal uu ku leeyahay galbeedka magaalada london warka waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah cabdinaasir xaaji xuseen wafdigii somalilan ugu qaybgelayay wadahadalada soomaaliya iyo somalilan ayaa maanta waxay ka ambabaxeen magaalada hargeysa iyagoo ku sii jeeda istanbul dalka turkiga warbixin arrintaasi ku saabsan hargeysa waxa inooga soo diray wariyaheena faysal maxamed aadan fifa waxaa maanta ka ambabaxay gegida diyaaradaha ee cigaal international airport ee magaalada hargeysa guddidii somalilan u qaabilsaneyd wadahadalka soomaaliya oo ku sii jeeda magaalada istanbul ee caasimadda waddanka turkiga halkaasi oo kowda bisha tan march ee foodan ugu soo haysa ka furmi doono wadahadalkii u dhexeeyey somalilan iyo soomaaliya docr maxamed biix yunis wasiirka arrimaha dibadda somalilan ahna hogaamiyaha wafdigan ayaa ka hor intii aanay ka ambabixin gegida diyaaradaha ugu xog waramay warbaahinta qolka nasashada ee v i b d madaarka cigaal ballaaranaynu wada socnaa u baxaynaa turkiga shirkii turkiga oo ka bilaabmi doonaa maalinta axadda iyo isniinta soconaya insha allah oo aanu la shirayno dowladdii xamar ee muqdisho ee soomaaliya ka socotay iyo somalilan shirarkii caadiga ahaa ee wadahadalada ahaa ayaanu ka qaybgelina haddii laha yidhaah waxaanaanu filanaa inaan guul ka keenno wana mahadsantahay docr maxamed biix yuunis oo dhanka kale warfidyeenadu wax ka weydiiyeen aragtida somalilan ee ku aadan haddii soomaaliya ku soo darto xubnaha u matalaya wadahadalka xubna deegaan ahaan ka soo jeeda gobolada somalilan ayaa ku jawaabay sidatan si aad la socoto shirarku waxa weeye somalilan iyo soomaaliya laba waddan oo kala gedisan xuduud mucayana leh oo teratarigoodu kala gedisan yahay weeya dadka annaku aanu la shirayna ma aha dad ee somalilanda waxaanu asalkoodii oro ahaa waxaanu la shiraynaa dad xamar ka yimid liiskooda annaku ma hayno haseeta nidaamka somalilan waxa weeye inaanu la xidhiidhno oon la hadalo dadka ka socda soomaaliya xuduudihii talyaaniga anana waxaana ku ingiriiska labadaa waddan ee kala gedisan ayaa wada hadlaya wixii isirkoodu hara ahaan jiray somalilanda dee shaqa annaku naguma laha waayo somalilan ma wada hadlaysa shirku waa soomaaliya iyo somalilan gabagabadiina wasiirka arrimaha dibadda ayaa warfidyeenadu wax ka weydiiyeen waxay ka filan karaan inay ka soo baxaan shirkani iyo sida ay u arkaan dhaqangelin la'aanta mar kasta ka soo noqnoqota qodobada ka soo baxa shirarka wadahadalada ee u dhexeeya somalilan iyo soomaaliya saad ula socoto shirkii ugu dambeeyey ee jabuuti ka dhacay labada madaxweyne ku kulmeen qodobadii ka soo baxay waxaa ay labada madaxweyne saxeen ka mid ahaa in la fuliyo waxyaabihii hore lagu heshiiyey oo ay ka mid tahay arrimihii ku lug lahaa aviationka aviyihii air space-ka iminka saad la socoto waxaa nala socda wasiirkeennii hawada iyo tiimkiisii technicalka ahaa xaggoodana waxaa la socda wasiirkoodii hore iyo aviationkoodii marka waxaanu filaynaa iminka in ay ka wada hadli doonaan arrimaha ku lug leh aviationka sidii hore aanu u qoray ee labada madaxweyne u saexeenna waxaa lagu heshiyey in la fuliyo waxyaabihii hore loogu heshiyey air space ka mid yahay wayna ka wada hadlaya oo faysal maxamed aadan faysal fifa telefishinka caalamiga royal t v magaalada hargeysa madaxweynaha maamul goboleedka koonfur galbeed soomaaliya ayaa waxa uu kulan la qaatay odayaasha ka soo jeeda maamul goboleedka koonfur galbeed warbixin arrintaasi ku saabsan magaalada baydhabo ee xarunta gobolka baay waxa inooga soo diray waryaheena xuseen nurgesey
كلان كان وها ميد اي كسو قيب غلين ملاقيده كسو جيدا كوفور غلبيت سوماليا مدحوينها دولده كوفور غلبيت سوماليا شريف حسن شيخ آدن قار كميدا قوليه سو وزيرادا ايا هالكاسي وحا لوغا هاللي اريما دورو ايوغو هرويسو سيدي لو سو دردر غلين لها اما لو سو ددجين لها حلبانا اياشان كوفور غلبيت سوماليا ايا سيدي ايو دياشا لغنكو اي كالين مغلا ايوغو قادن لها يين اتكين تقود انبت غليادا غوبالادا كوفور غلبيت باي بقول يشبه لادا وسا kulanka oo shir gudoominayay madaxweynaha dawladda koonfur galbeed Soomaaliya Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaa ka dalbaday duqeyda dhaqanka ama malaaqiida ka soo jeeda koonfur galbeed ee Soomaaliya in ay u istaagaan sidii ay dardar cusub u gelin lahaayeen ama maalmo kooban ay ugu soo xuli lahaayeen mudanayaasha baarlamaanka ee lagu wada dhawaan inay yeelato dawlad goboleedka koonfur galbeed ee Soomaaliya kulanka ay saxaafadu dibad joog ka ahaayeen ayaa markii dambe waxa halkaas kulanka ama waxyaabihii looga hadlay saxafiyinta ugu warbixiyay wasiirka wasaaradda warfaafinta ee dawladda koonfur galbeed Soomaaliya ugaas Xasan Cabdi waxana uu sheegay Ani raxiim alxamdulillaah salaatu wasalaam ala rasuulillaah maanta wadayaasha dhaqanka iyo dawlad goboleedka koonfur galbeed Soomaaliya wafdi uu hoggaaminayay oo waayahanba safarro ugu maqnaa wadamada dariska sida dalka Ethiopia iyo Kenya ayaa maanta waxay kulan ku yeesheen kadib markii madaxweynaha dib u soo laabtay magaalada Baydhabo xarunta gobolka Bay waxaana kamid ah qodobadii ay maanta ka wada hadleen si warbixin la isoo siiyo odayaasha dhaqanka koonfur galbeed iyo madaxweynaha dawladda koonfur galbeed Soomaaliya safaradii uu ku maqnaa sidii warbixin loo kala qaadan lahaa sidoo kale waxay ka wada hadleen sidii si wada jira odayaasha dhaqanka koonfur galbeed Soomaaliya iyo dawladda koonfur galbeedba ay si wada jira ula dagaalami lahaayeen ururkan Al-Shabaab ee dhibaatada ku haya ummada Soomaaliyeed sidoo kale waxay isla soo qaadeen sidii baarlamaanka dawlad goboleedka koonfur galbeed Soomaaliya loo heli lahaa xilliga ugu macquulsan insha Allahu ta'ala sidoo kale malaaq deero oo haafiyeenka malaaqiyada ka soo jeeda koonfur galbeed ee Soomaaliya ayaa isna dhankooda waxa uu ka hadlay waxyaabihii kulankaasi ku aadanaa iyo doorka kaga aadan duqeyda dhaqanka ama malaaqiyada ka soo jeeda koonfur galbeed ee Soomaaliya waxaana uu malaaq deero si fiican ugu dheeraaday in kulanku waa mid muhiim u ah marka loo eego dawladda koonfur galbeed Soomaaliya iyo hoggaamiyasha beelaha dhaqankuba malaqdeero ayaa intaasii ku daray howlka shirarka maashirka waladay madaxweynaha dawlad goboleedka koonfur galbeed Soomaaliya iyo golaha wasiirada iyo odayaalka dhaqanka sadaysay ma ku warqabtaan bariyahan odayaalka ma insooday sidii aan xulo lahayn xilbanaanada taas ayaa wada hadalka muhiimka ka hayay iyona in wadanka amnigiisa la sugo marka insha Allah ta'ala waxyaalo badan ayaa iska afgoranay sidaysay ku warqabteen dastuurka may ka qoranayay 95 odayaalka dhaqankan lamadan bire mayba israayeen 227 arintaasi mayba noqotay arin xasaasi ah insha Allah laba maalmood ayaa dibliinka qabaday saliin waafajiyay dastuurka iyo sharciga koonfur galbeed indexan marka howlahaasna meel faylaneen warahayaan beriyahan mayno sugahayana shacabka Soomaaliyeed ama shacabka saddexdaasi gobol sidii xilbanaan leen xulo lahay leen dhisa lahay walaayarkii ku dhumanay dawlad goboleedka leen dhisa lahay ayaa ka muhiimsanaa ayaa ka saabsanaay insha Allah ta'ala mayba ogaada doontaan hadii Ilaahay ka raali noqdo shacabka saddexdaas gobol degan in maalan walba bilin teeganyi dhisidooda dawlad goboleedkii waxyaalihii ku dhumanay iyo sidii leen dardar geli lahay amniga ya kasaabsanay meel faylaan walay dadki hadii Ilaahay ka raali noqdo may aan naqdo doognana hadii Ilaahay ka raali noqdo laba maalmood kadib inihaas ka naqno haddana uni madaxweynaha isla go'aansani si hoolas leen dardar geli odayaalkana gaar ahaan shiraan isuu golihiis wasiirada la shaqo holka weyn ee shirarka ee magaalada Baydhabo ayaa ka duuna maalmihii hore iyadoo maanta la arkayay dadweynaha aad u fara badan oo iyaga ka wardhowraya go'aanka rasmiga ah ee ka soo bixi kara marka loo eego kulanka ay sida wadajirka u yeesheen madaxweynaha dawladda koonfur galbeed Soomaaliya iyo malaaqiida ku abtirsada koonfur galbeed ee saddexda gobol tani ayaa qayb ka mid ah sida la tilmaamayo si dardar cusub loo geliyo habsami socodka howlaha dawladda koonfur galbeed ee Soomaaliya Xuseen Nurgeesey magaalada Gothenburg ee caasimadda labaad ee dalka Sweden waxaa lagaga dhabaaqay xisbi cusub oo la magac baxay ciidda iyo calanka warbixin arintaas ku saabsan Gothenburg waxa ay naga soo diray wariyaheena Maxamed Haaji Xuseen Raage
waxa magaalada Gothenburg caasimadda labaad ee dalka Sweden laga dhawaaqay xisbi cusub oo la yiraahdo xisbiga ciidda iyo calanka kaasoo sida lagu wado xubin firfircoon ka noqon doona hanaanka siyaasadeed ee dalka Soomaaliya oo la doonayo in lagu soo rogo hanaanka xisaabta badan siyaasiga xisbiga ku dhawaaqay oo lagu magacaabo Maxamed Cabdullaahi Geedi Shador kuna magac dheer Ayro Cabdullaahi ayaa wuxuu soo jeediyay in arrimaha dalka lagu wajaho qaab wada tashi ah iyadoo wax la iska weydiinayo halka ay sartu ka qorunsan tahay jeer aan qofna laga tageynin ilaa iyo intii suurtagal ah silsilo samata bixiyo dadku waqtigii hore waxa la dhigi jiray wariyaha tala og markii dhibaato dhacdo sidaas darteed maanta dhibaato ayaa dhacday waxaan u baahanahay in dadka la isugu yeero oo la yiraahdo wariyaha tala og Maxamed Cabdullaahi Geedi Shador ayaa ka hadlay qaabka uu jecel yahay in loola macaamilo arrimaha murugsan ee dalka Soomaaliya gaar ahaan marka ay timaado soo celinta astaamihii qaranka sida ciidamadii qalabka siday oo ay dad badan aaminsan yihiin inaan la'aantood dowladnimo abid hana qaadeynen balse ay habacsanaan ballaaran ka taagan tahay dib u yagleelidda ciidamo leh hadaf mabda iyo habraac qaran oo degsan sida example amisom oo kale in wiilka Soomaaliyeed uu majaaca kaga dhinto asoo qoriga haysta $100 laga siiyo kuwa kalena ay lacag badan ay qaataan ee guryahoodii iyo dib wadamadooda ay ugu noqdaan waxaan aad iyo aad ugu xumahay lacagtaasi inay beri ka maalin inay aniga igu socoto oo xisaabkeedii Soomaali laga rabo ayaan aad iyo aad ugu ogaa aniga dadka Soomaaliyeedna waxaan rabaa inay ku baraarugaan waxa la siinayo dadkaas in birrita kharashkeeda aniga leega Soomaali ahaan noogala wada rabo waxaan leeyahay war annagana waa idiin jeednaa taladiinuna ma anfacdo meeshaad wax ku wadiinna waa hasiyood xareysateene fadlan maadaama aan idin ognaho dhabarkiinu noo muuqdo hanaga sii jeesanee soo jeesta arka waxa aan dadka iyo dalka ka damacsannahay dalka anaa leh dadkana anaa leh mana rabo in wiilka Soomaaliyeed baay ku dhinto sidoo kale waxaan Cabdullaahi weydiiyeen maadaama ay jiraan xisaab badan oo la sheegay in ay siyaasadda Soomaaliya ku lug yeelan doonaan balse aan muujinayn wax mabda iyo aragti siyaasadeed ah inuu noo sharaxo maxadada siyaasiga ah ama aragtida uu ku dhisan yahay xisbigiisa ciidda iyo calanka xisbigiisa waxaa la yiraahdaa calanka iyo ciidda sisi waxaa naga maqan mandeeq nagama maqna kursi kursi doon miyi aniga for example maanta waxaa iga maqan dalkaygii iyo dadkaygii si nabad iyo ay ku heli lahaayeen oy deganaasho iyo nabad iyo barwaaqo ay ku heli lahaayeen ugu dambeyntii Maxamed Cabdullaahi Geedi Shador ayaa wuxuu dalkan uu degan yahay Sweden ugu baaqay inay gacan siiyaan xisaabta kana qaadaysa dalka Soomaaliya khaasatan kuwa xididada kula dalkan Sweden isla markaana ay ka qayb qaataan hanaanka dimuqraadiyeynta Soomaaliya isagoo guud ahaan beesha caalamka gaar ahaan quwadaha waaweyn sida Mareykanka, Britain, Turkey iyo wixii lamid ahna ugu baaqay inay si ku filan oo wax ku ool ah wax uga qabtaan dhibaatada dalka Soomaaliya oo hadda u muuqda mid u jihaysanaya dhanka dib u dhiska iyo nabadda balse ay wax badan weli ka khaldan yihiin dhabbihii loo mari lahaa Maxamed Xaaji Xuseen Raage Royal TV Gothenburg Midowga Yurub ayaa maanta waxay shir jiraayid ku qabteen magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenya warbixin arintaas ku saabsan Nairobi waxa ay naga soo diray wariyaheena Cabdi Qani Wali Qor dheere First of all the EU that does not fund salaries we cover allowances and just to be very clear and we cover the allowances of one the police to Vamison. The government covers then the stipends to be more precise. The government's then Shirkan oo ay goobjoog ka ahayn safiirka midowga Yurub u qaabilsan Soomaaliya Major Sarfon taliyaha xilka wareejinaya ee midowga Yurub u qaabilsanaa tababarida ciidamada dawladda Soomaaliya General Masiba Mangaradi taliyaha cusub ee xilka la wareegaya General Antonio Maj oo shir jiraayid ku qabtay magaalada Nairobi ayaa kaga hadlay halka uu marayo howlgalka ay midowga Yurub oo ku tababarayaan kuna talasiinayaan ciidamada dowladda Soomaaliya taliyaha xilka wareejinaya ee howlgalkii midowga Yurub u qaabilsanaa tababarida ciidamada dowladda Soomaaliya General Masiba Mangaradi ayaa sheegay in laga soo bilaabo bishii February ilaa bishii December ee sanadkii 2014 ay dowladda Soomaaliya xerada jasiira ee duleedka magaalada Muqdisho ugu tababareen ciidamo gaarayo ilaa 1400 oo askari isla markaana ay sanadkan 2015 tababari doonaan 1000 sargaal
kuwaas oo awood u yeelan doona mustaqbalka inay tababaraan ciidamada dowladda Soomaaliya. Taliye wuxuu intaas ku daray in howlgalka midowga Yurub ay ku tababarayaan ciidamada dowladda Soomaaliya oo u dhammaan doona sanadka 2016, isagoo sheegay in howlgalkani uu soo bilaawday sanadkii 2010, ayna rajaynayaan in dowladda Soomaaliya ugu tababaraan ciidamo gaaraya 7,000 oo askari. Dhinaca kale, safiirka midowga Yurub u qaabilsan dowladda Soomaaliya ayaa sheegay in midowga Yurub ay sii wadi doonaan taageeridda ay siinayaan dowladda Soomaaliya iyo tababaridda ciidamada dowladda Soomaaliya, si buu yiri ay awood ugu yeeshaan inay la wareegaan ammaanka guud ahaan dalka Soomaaliya. Sidoo kale wuxuu intaas ku daray inay ku rajo weyihiin in Soomaaliya ay doorasho ka dhacdo sanadka 2016. Cabdiqani Xasan Walqoor dheere, TV-ga caalamiga ee Royal Nairobi. Seminaar soconaya 3 maalmood ayaa maanta waxaa lagu soo gabagabeeyay magaalada Cape Town ee dalka South Africa. Warbixin arintaasi ku saabsan Cape Town waxaa inaga soo diray wariyaheena Cabdiraxmaan Cabdullaahi Aman. Seminaarkan oo socday muddo 3 maalmood ayaa waxaa lagu baranayay casharro ay bixinayeen aqoonyahanka Soomaaliya kuwa oo ka socday hay'adda Busdia oo ay madax ka yihiin aqoonyahanka Soomaaliya oo ku nool dalka Koonfur Afrika. In ka badan 80 ruux ayaa seminaarkan soo xaadiray muddo 3 maalmood ay u socday, waxaana kala matalayeen ku dhawaad ilaa 40 urur oo ka shaqeeya arrimaha bulshada dadka ku nool deegaanka Qaliija ee duuleedka magaalada Cape Town. Casharada lagu baranayo waxaa ka mid ahaa in qaabka ururada yaryar ay dowladdu uga raadsan karaan deeqaha iyo maalgashiga, sidoo kale qaabka loo gudbisto codsiyada la xiriirta deeqaha iyo qaabka loo sameeyo xisaab celinta hantida. waxaana warbaahinta u sharaxay Maxamed Raaga oo ah aqoonyahan Soomaaliyeed oo bixinaya casharada. Walaal aad u mahadsantaa fursadda aad na siisay maanta. Marka labaad, waxaan rabaa inaan ku sheego tababarka aan bixinayna maanta waxaa ka mid ah sidii loo tababari lahaa hay-adaha qaabka ay waxay ahayd fankooda ama hantida deeqdooda ah ay u raadsan lahaayeen si fudud iyagoo aan dhibaato ku gaarin. Marka labaad, waxaan baraynaa hay-adaha sidii maxay ahayd ay u qori lahaayeen qaabka loo raadsado fanka ugu dhiibin lahaayeen codsigaas. waxaa gabagabada seminaarka jooga madax ka socota wasaaradda horumarinta arrimaha bulshada iyo hay-adaha caalamiga kuwa ka qaybgalayaasha seminaarka gudansiiyey shahaadooyin muujinaya casharada ay halkaas ka barteen. Mahad Cumar Cabdi oo madax ka ah hay-adda Busdia ayaa sheegay in seminaarkan wax weyn ka bedeli doono sawirka guud ee laga aaminsan yahay Soomaalida ku nool. mataqaanaa ama dadka quudiya ama dadka tababara ama mataqaanaa dadka dhibaataysan wax u qabta si aqoonta ganacsiga mutacallimiinta Soomaaliyeed ay u bari lahaayeen xirfado noloshooda wax weyn ka qaban doona. Ulajeedadaan ka leenahay shirkan waxa weeyaan waxaa dhaca markastaba dhac dil bob Soomaalida loo geysta, saas daraadeedna waxay sababtaa taasu in loo arko Soomaalida dadka dhaqaalahooda iyo hantidooda bis qaata oo aan dalka iyo dadka waxba ku soo celin. Marka waxaan doonaynaa in aan fikraddaas wax ka bedelno oo aan tusno mutacallimiinta ganacsatada Soomaalida oo isku tagtay in ay waxqabad muujin kara ay dowladda la sameeyaan. waad dareemi karaysaa hadda shirkan waxaa qaban qaabinaya Busdia oo ah organization Soomaaliya oo aniga Maxamed aan sameynay, iyo dowladda mataqaanaa qaybteeda mataqaanaa horumarinta bulshada, taas oo aan ugu faa'iideynayno dadka sidii ay ayagu isugu falaan lahaayeen oo aysan intay wax dhici lahaayeen amba wax dil lahaayeen ay ayagu wax u qabsalaan. Waa maasanta walaal. Qaar ka mid ah dadkii u hadlayay ururada halkaas loogu soo xiray seminaarka ayaa sheegay inay aad ugu faraxsan yihiin in markii ugu horreysay ay aqoonyahanka Soomaaliya ay ka helaan macluumaad ay u baahan yihiin, isla markaana ay kula laaban doonaan bulshada ay matalaan, taa oo wax badan ka faa'iideysan doonta casharada ay halkaas ka qaateen. Cabdiraxmaan Cabdullaahi Aman Cadde, telefishinka caalamiga ee Royal TV, Cape Town, Koonfur Afrika. Warbixinta warka ayaa u dambeysay daawadayaal. Warkii oo aad ka daawanayseen TV-ga caalamiga ee Royal xarunta uu ku leeyahay galbeedka magaalada London. Warka waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Cabdinaasir Xaaj Xuseen. aniga iyo saaxiibadii warka igala qayb galay waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabad kelyo.